الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مركو غوري سبحانه وانا ومات علي الله سبحانه وتعالى. مركو كلا يوحربا إنا ناد مهد بلارن وجيديو ومهد عليو. دمان أصحابتي أهلكي أخيارتي دليردي يا شعبك فرح بندا. وصنا دي بركي لصور دافي. إغلا قرب تاقنا سيدان وشاقين لهين ونوهانان لهين. كرسي نمبر كيسي هاي بقول يو لحظني اللح وها ديجان دورشيدن سر هاد بنتلان سيبا مقالة قروه عدد كاسيا روينا مهد هذا بلارن عن أسو جيديو هذا هو مهد عليو سيد الله سعطان إلى ما أنت سبتي ديا أنا كان كده وفي أنا أسا أسافر مقالة قروه ووقت كاس لو وقت كرسي عن إسلاها إنا أترتمو ترتن كيسانو قالوا ومركز كم مدلنا مركز واحد آدي هذا وحماي إن حالي هذا اللودي ذي بلشدي لهاي الكرسي إن أي سعد على هذا أيك الدور شذا ضاع أيو الدور تان عندكم متلايسة برلمان كوي تمنا هذا الصومالية وحن كل زوني بو إحنا كوكا مني لما أنتن لو تونكي بالوضع الصور دافي إن أنسيو أنا أحسن أن سلاحين إن الكرسي جاس إن أنكو هنا إنه ودي لهاي هذا نقولش غير نمط الصومالية ده نقول هذا إنه لكن نسيب دره أيوة تاس لقى عرره أيوة تاس يبع عبسي وين أي كينتي أي واحد لقو كعي أي وحياه لين عم مرسن شرعية وبال مرسن هبرعية دي لو قلت لك علي دورش هذا إن كده عضو سومالي بهرمان لو قلت لك علي وح بال مرسن وقابك لو قلت لك علي إن لقول دغمة وحياه عجيب كان روينا إن لقى يبصده واحد تاي أنا دور كي مال مودان جوجي وحياه أي عجيب كبدنا وحياه هيد ولكن يا مامول ملك جرا ينو لاج على استو قف ينو لاج على استو او كرسي لاج على استو سياسه درواسيه هذا وا اسكال ميسي اس غرغارس لكن سي مركز waxaa loo dhaxmara oo loo dhaxmara sidii loogu talagalay oo afraacyada degsana ayuu la raacayo ayuu cid kastaaba siyaasada cid ay isku jaalka yihiin ayay u hirgelin kartaa waxyaabaha ugu cajiibka badan waxay tahay waxaan ku soo aragnay garowe waxyaabahan horena loo maqal aan islaanahay waxyaabo caabna waxay ku tahay in la yiraahdo Soomaaliya doorashadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland aan islaanahay hadda waxay jirtay ugu dhawaad ruux qarar jirtay oo la yiraahdo waa hooyada federaalka in waxyaabaha noocaas oo kale in lagu la kaco waa ajeebka oo qosol kale waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ila soo hadasho gudiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaan ama gudiga doorashada oo heer maamul goboleed oo amar lagu siiyo la yiraahdo fulan hebel hebel waa inaa siisaan foomamka dadka gudoonka iyo maxaa la yiraahdaa dadka dhaqanka ahaa iyo kuwii bulshada rayidka matalahay iyo kuwii ergadaba matalahay in la siiyo oo aad arkayso foomamkii loogu talagalay in ay gudigaas ayagu si cadaalada oo wanaagsan ay u buuxiyaan oo u hagaajiyaan oo hoteelada qolalka hoteelada iyo makhaayadaha saf loogu jiro oo lagu buuxinayo waxyaabaha marka cawaaqib xumada iyo fool xumada leh oo aan ku soo aragnay garoowe ayay taas waxay ka ahayd meel waxyaabaha fadaaxada iyo balka dhaca ah haddii aan isku darno aan isku cabirno anuu 2016-kii waxaan ku jiray dadka u tartamayay kursigan laftigiisa sanadkaas 2016-kii ama kalkii hore Puntland waxay ahayd oo markaas ay caan ku noqotay inay hormuud sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo moral wanaagsan ay u noqoto doorashada waddanka dhacday dhamaantood oo si cadaalada oo nidaamsan oo dadku ku wada faraxsan yihiin aniguna ku guuleysan anigoo faraxsan oo wanaagsan oo qalbigaygu aad ugu fiican yahay iyo dadkii kale oo aniga la mid ka ahayn sidaas ay ugu soo wada noqdeen taasi waxay ka dhigan tahay dadkii xilligaas xukunka hayay ayaa waxay ahayd dad ay ku weyntahay oo ka fikiraya oo ka dhaxaya wadajirka iyo maxaa la yiraahdaa wanaagga iyo horumarka ay leedahay Puntland dad u naxaya oo dareenka shacabkoodana iyo dadkoodana ilaalinaya ay ahaayeen laakiin hadda kuwa jooga waxa ka muuqda inaysan waxaasba aysan u aabiyeelin aysan ku dhex jirin aysan ka fakarayn haddii magaalo meel ka gubanaysa mid meel ka qaxaysa dad qaylinaya toona inaysan ka fakarin sidii ay ugu talagaleen si kasta inay si booba oo lahayn loo aabiyeelin inay ku qaataan ay u dhaqmayaan aad moodid dad aad moodid inaan wax dana ka lahayn oo rabo inay ka qaxaan oo doorashadan baa hal marna dhaafta leh oo inay ka soo qaxi doonaan inay ka qaxayaan Puntland baan danka lahayn sideed inay yihiin dad u dhaqmaayo
marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan waxaa la yidhaahda beelweynta ama bahawadaagta ahayd oo lahayd kursiga 166 inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tashadaan ayahooda iyo sidii aysan dib dambe sidaan oo kale tacadigan iyo takrifalka intaan oo kale la-eg inaysan ku dhicin, inay ka fikiraan oo ayagu mustaqbalkooda dambe waxyaabahan oo kale sida ay isaga dhowri lahaayeen oo isaga ilaalin lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyo usii hormariyo ninkii kursiga loo xiray oo ku noqonaya xildhibaan ku noqonaya. Haddaan hambalyada usii hormarinaya, waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan oo cadaalad leh, inuu howlkarnimo leh, inuu ugu howlgeli doono, uguna shaqayn doono, uguna adeegi doono bulshada looga dhigay xildhibaanka. Ayagu aan dooran laakiinse looga dhigay xildhibaanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda sharafta leh. Waa idinka mahadcelinayaa kulankiini. Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.